Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. سودا ولا خياري على سودا وادو. سودا وادا سودا وادا سودا وادا على سودا وادا خياري على سودا وادو على سودا وادو. على سودا وادا خياري على سودا وادو على سودا وادو على سودا وادا ميلا تشوفتين بقى. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله سودا وادو الله سودا وادا خياري خياري سودا وادا سودا وادا سودا وادا سودا وادا. سودا وادا أخياري سودا وادا وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام. أدي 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 يا سلطان حبيب سودا كالتون عندنا بايلوت دمانتين بسودا وادا سودا وادا سودا وادا سودا وادا سودا وادا ما أنت وحوي وحنو كهذا دونا أسكرت الصومالي لان ما أملك هالجيسة حكومة إيوه ريا أوضل هالكي كتاجين هني يوم بدر وقوي وحي ربطه fishan ka reeyo qoygu alku marayo iyo maanta halkay taagan tahay ayaanu ka hadli doonaa diila hayraado aawo. Waxaa laga hadlayaa Saleebaano, waxaa laga hadlayaa askarta Soomaaliland maamulka hargeysa xukunta meesha ay dadka u wadaan iyo dadka reeyo qoygu waxay rabaan. Ciwaanka dusha ku qoran yahay reeyo qoygu maxay rabaan, askartaasi maxay rabtaa. Askarta saddexda askari Muuse Biixi Cabdi oo Kornel Muuse Biixi Cabdi la yiraahdo, Kornelina Kaahin iyo Nuux Baasto saddexdaa askari baan maanta ka hadlaynaa Soomaaliland meesha ay geyn doonaan ama dhulka waqooyiga waxay ka damacsan yihiin ee qorshaha ugu jirta waxa fishankoogu yahay iyo halka u socdaan. Ummadda reer waqooyiguna maxay doonaysaa? Reer waqooyigu noocee noqdaa la rabaa? Reer waqooyigu noocee laga rabaa inuu noqdo? Ma waxaa laga rabaa mid askarta hoos jooga, mise waxaa laga rabaa mid horumar iyo bashbash iyo barwaaqo gaaro ummaddu ay noqoto dad wax wadale oo wadan iyo dal iyo dad iyo ka dhexeeya oo dhaqan iyo mataqaana iyo wax walba ay ka dhexeeyaan, mise wuxuu noqon doonaa mid maxaan ku dhahdaa xuurto lagu haysto mid xuurto lagu haysto noqon doonaa waqooyiga oo laga rabaa, mise wuxuu rabaa mise wuxuu noqon doonaa mid furfuran oo gobol kastaaba iskiis ku maamulo, tuulo kastaaba ay iskiis ku maamusho oo cashuurteeda iyadu ku takrifasho oo iyada la geliyo, mise wuxuu noqon doonaa sida hadda socota in cashuurta laga soo qaado mataqaana ee laascaanood hargeysiga gaari lagaga wato, mise wuxuu noqon doonaa mid cashuurta laga soo qaado saylac hargeysa baabuur lagaga wato, oo wuxuu noqon doonaa mid afar dhalinyara iyo mataqaana guulwadayaal inta la qoro la yidhaahdo ummadda dhan la caburiyo, mise waxay noqon doontaa mid qof kasta la dhegaysto oo sidii adduunyadu ay ku nooshahay oo sida wadamada horoomaray ay u nool yihiin qof kastaaba codkiisa la tixgeliyo, mise wuxuu noqon doonaa meel dadka afka laga xidho oo saxaafadda la xidho oo qof hadli karaa una jirin, qofka yidhaa waxani waa qalad in la xidho oo lagu tacadiyo. Maanta waxaan arkanaa dowladdii hoose ee buuran halkii marasan arkanaa maasi seetseet maanta xildhibaanadii nin kastoo gaar buu hadlayaa. What kind of maxaan ku dhahaa dowlad mutaxaasi waxa weeyaan dowlad meel ka amar qaadato amarka laga soo siiyo mataqaana hargeysa
oo gobol kasta hargeysa amarka laga siiyo gobol kasta loo soo diro mataqaana cidaan u dhalan oo aan dan ka lahayn qofka gobolka u dhashay waa qof damiirkiisu nool yahay oo waxtar iyo mataqaana dhib iyo faa'iidaba dadka la wadaagaya laakiin ninka kaaga yimaada mataqaan gobol kale waxba kama gelin waa nin soo shaqo tegey nin soo shaqo tegey oo gobolka usoo shaqo tegey noqon doonaa marka waxaasoo dhammaan ka hadli doonaa maanta haddii ilaahay idhaahdo hala soo dhawaado akhyaar hala soo dhawaado hala soo dhawaado ana la sheer gareeyo dadku u arkaan hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo hala sheer gareeyo si ay dadku u arkaan bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan halkani waa bartayda facebooka iyo galbeed t v waxaan leeyahay soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba hala soo dhawaado hana la sii sheer gareeya barnaamijkan si dadku ay u arkaan ayaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo maanta waxaynu ka hadli doonaa maadnan saddexda askari dadka halkay u wadaan saddexda askari waad wada garanaysaan mar manlaya yani waxa weye qodobka waad saddexda askari meesha dadka u wadaan qodobka labaad oo ah reer waqooyigu muxuu doonayaa ma wuxuu rabaa inuu soomaaliya la midoobo ma wuxuu rabaa inuu reer maxaan ku rahdaa waqooyigu uu noqdo dad wax wada le oo dhib iyo dheefa wadaaga oo qof kasta oo muwaadin ka yahay maxaan ku rahaa dalka somaliland waxay jirtaa hadda almost waxay jirtaa mataa soddon sano in ku dhow soddonkii sano waxba kama yira maalintii 1991 la aasaasay ilaa hadda dadka ilmihii maalinta ha dhashay maanta waxa weyn caruuruu leeyay isagiiba caruuroo sii le waa soddon jir maanta somaliland soddon jir bay ku dhowdahay soddonkaasna ay jirtay dadka reer waqooyigu halkay maanta taagan yihiin waxaan aaminsanahay waqtigii gumaystaha ee 1960 inay waqooyigu maanta waqtiga ka fiicnaayeen marka dhinacyo badan laga eego marka waxaasoo dhan baynu ka hadli doonaa haddii allaha uu dolihi ogolaado dadka cidda aan haysan mataqaana waxaa laga yaabaa inay soo wici kari weydaan haddii aad soo wici kartaanna waa okay waana soo qaban doonaa wltry insha allah haddii kalena waxa weye waxaad iga soo wici kartaan maxaan ku dhahdaa masajkaad iga soo wici doontaan haddii allaha uu dolihi ogolaado marka waan barnaamijkan waan bilaabanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaanu ku bilaabanaynaana waxa weeyaan qodobada aan nii sheegay ee ah saddexda askari waxaan la soconaa saddexdan askari taariikhdoodu inta ay la-eg tahay iyo halka ay waxa ay ku salaysan yihiin muuse biixi cabdi waa nin la wada garanayo oo dhagar qaba ah oo in badan maxaan ku dhahaa soo laayay dagaal sokeeye iyo mid kaleba ka qayb galay kana dagaal sokeeyin buu ahaa maalinta uga jaala dagaal kaga jiray mataqaanaa iyo geed ballaar iyo maxaan ku dhaha alaybada iyo gibla iyo kalabeer kaga jiray muuse muuse dagaal ehliyo ehelkii unbuu soo weeraray dowladda soomaaliyeed ma weeraray ciidan dowladeed oo halkaa joogay ma jirin waxaa joogay dad is-urursaday oo beeloho oo reeroho maxaan ku dhaha xoolahooga difaacanayay baa joogay ina kaahin sidoo kale dagaallo sokeeye iyo mid kaleba uu ka qayb galay waxaasoo dhan waad ognahay waa nuux taani sidoo kale nuux taani sidoo kale ayuu ka qayb galay dagaal sokeeye oo ehela oo dad ehelow ah oo mataqaana ay qaraabo yihiin dhow weliba ayuu ku gowracay ceel bardaale ragga taariikhdooda ay sidaa tahay baa maanta raba ummaddii reer somaliland ee waqooyi ku noolayd inay xil u dhiibtaan oo ay xukumaan weliba iskada intaan la gaarinba jeegaan kaleba la gaarinba intaan magaca jeegaanta iyo magacyadan lada loo bixiyeyba aan laga hadalba saddexdan nin saddex taariikh kula maaha waqooyiga soomaaliya ummaddaas waqooyiguna way ka dhiragsan tahay wayna og yihiin in maxaan ku rahday muuse iyo nuux baasto iyo ina kaahin ay yihiin dhagar qabayaal dagaallo sokeeye iyo wax walba gacanta la soo galay ninku hadduu dhagar galo oo dagaal sokeeye oo dhiig sokeeye uu gacmaha la galana dee waad garan kartaa maanta daraatay ahayd markuu darar weyne booqday mataqaana ninka la yidhahdo ee ina kaahin oo maxaan ku dhahda ninka muuse u eegmaday arrimaha gudaha waxa cidda waardiyeynaysay ee mataqaana hareeraha ka socotay waad arkaysayn inta ciidan la socotay waad arkaysayn taas waxay ku tusaysaa inuu yahay dhagar qabe inuuna bulshadiisa dhex mari karin nin aan bulshadiisa dhex mari karahayn ba maxaad u maraynaysaan markaas waa nin xero askareed ku jiruun guriga morgan maanta waa xero askareed buu noqday mugta muuse ku jiro oo banaanka laga ilaalinayo si loo waardiyeyna meesha waad aragteen maxaasaa loogu waardiyeynayaa waa dad dhagar qabay
oon bulshada dhex mari karin. Markaasi waxaan leeyahay askarigu noocaasa ee taariikhdiisu noocaa tahay, maxaan ku rahdaa waqtigaa soo qaatay dagaal ku soo qaatay, waqtigii dagaal kusoo qaatay, kusoo qaatay dil, kusoo qaatay, kusoo qaatay dhagar, kusoo qaatay, kusoo qaatay ummad la dilo, kusoo qaatay, kusoo qaatay maxaan ku rahaa cadaalad darro kusoo qaatay, inuu ummad xalaala oo wax doonaysa oo maxaan ku rahaa hadaf leh inuu meel gaarsiin baan qof kasta ogyahay. Taasi markaa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa maadaama waxaasoo dhan ay jiraan in ummaddu ay ka hortimaado, waxay arkaysaa, waayo waxay arkayaan tallaabooyinkii qofkaas soo qaaday. Maanta markaa iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan waxa weeyaan ummadda reer waqooyiga in lagu sii hayo halkaa lagu sii hayo, in la yidhaahdo cadaawad baa loo geliyey ummadda Soomaaliyeed, cadaawada u qabaan oo yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed cadaawad bay naga dhexaysa, dagaal baa inaga dhexeeya, ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya ma jirto. Dad badan baa ka hadlaya koonfur iyo mataqaana waxay istiray waqooyi, war meel ay koonfur iyo waqooyi isku dileen ma jirto. Koonfur iyo waqooyi, colaad koonfur iyo waqooyi ka dhexaysay oo dhex martay oo ilaa iminka la og yahay ma jirto, oo waxaan walaaltinimo ahayn. Dowladda lala dagaalamaya dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, may ahayn dowlad reer koonfurada, may ahayn dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, ummad Soomaaliyeed bay ahayd. Nin kasta oo waqooyi jooga, ragga maanta waqooyiga ka taliya ayaa ka mid ahaa ciidamada ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa wasiirada talinayay, ayaa ka mid ahaa agaasimayaasha, ayaa ka mid ahaa mataqaanaa dadka go-aanka goynaya, decision makerska ahaa. Dowlad Soomaaliyeed bayna ku jireen markaas. Marka dadku yeyna u arkina oran dowlad Soomaaliyeed, dowlad koonfurta la yidhaahdo, ayaa waqooyiga dukhaysay. Waqooyiga waxaa dukheeyey dowlad Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban, cid kasta way ka koobnayd. Wax reer waqooyi u gaara oo reer waqooyigu kalaatay ay lahaayeen maysan ahayn. Marka taas yaan mataqaanaa laga dhigin wax mataqaanaa ummad qeyl looga dhigin, war Soomaali isdishay, Soomaali way soo wada dishay, qabaayil bay isku dishay, Soomaali waa qabaayil bay isku dishay, laakiin iskumay dilin dowladnimo, iskumay dilin Soomaali, oo dowlad Soomaaliyeed iyo dowlado kale oo isdilay ma jiro. Dowlad waqooyi ka dhisnayd oo koonfuri ah isdagaaleen ma jirto. Saamdaan u arka weye, qofka sana saas u arkaya. Marka askartana waxay rabaan inay dadka dhalinyarada cuqdad ku beeraan oo yidhaahdaan koonfur baa ina dishay, dowlad koonfur la yidhaahdaa ina dishay, reer waqooyi koonfur baan isku dagaalnay. Wax reer waqooyi iyo koonfur isku dagaalamay ahayn ma jirin, jabhad baa jirtay, jabhaddana waxaa la dagaalantay, dowladda la dagaalantay, dowladdaasi cid walba ka mid ahsan aroo sheegay, qof kasta ka mid ah, qabiil kasta way lahaayeen. Laakiin haddana wax walba dhaca, wax walba laga xaala. Marka askarta waxay rabaan inay qeyl ka dhigaan oo yidhaahdaan cadaawad baa jirtay Soomaali u dhexaysay koonfureed iyo Soomaalida waqooyiga u dhexaysa. Waxaan leeyahay anigu Soomaalida waqooyiga iyo Soomaalida mataqaana koonfurta cuqdad ka dhexaysa iyo dhibaato iyo wax ka dhexeeya midna ma jiro. Laakiin askarta iyo siyaasiyiin ayaa rabta inay dummadda lagu hayo halkaa lagu hayo, waa inay dadku qaar macaashaan, yacni shakhsiyaad baa raba inay macaashaan. Ummaduna shakhsiyaad way ka weyn tahay, ummadda reer waqooyigu shakhsiyaad macaashaya way ka weyn tahay. Haddaynu shakhsiyaad in la shakhsiyaad macaasho meesha u joogno, dee ummaddu way halkaa bay ku jiraysaa. Laakiin haddii ummaddu arkaan wax international arko, national arko, wax weyaan ummaddu waxayn arkaysaa inay aragto wax ka fog waxaan maanta ummad meesha yaalla. Marka raggan maanta meesha jooga waxay rabaan inay ummadda halkaa lagu hayo, ay jeegaan iyo wax ka sii hooseeya ay meesha ka shaqaystaan oo ay macaashaan. Qodobada ay adeegsadaan iyomata ilaa hadda haysta waxa weeye, lambar kow, ummadda in xoog lagu haysto, xoog inta ummadda lagu sii haysan karaya waa qodob koowaad. Ummadda in xoog lagu haysto, loo sheego in koonfur iyo waqooyi isdileen, koonfur aan la tegi karin, cidda koonfur tagtana mataqaanaa loo hanjabo, cidda iyagu doonayaana ay tagto, cidda ay mataqaanaa iyaga kasoo horjeedaana ay lala ma tegi karaan. Hadda waxaan ognahay gabadh iyo aabbaheed baa hargeysa ku xidhan, maxay ku xidhan yihiin? Gabadhaas waxay tiri waxaan ku riyooday ammaan dreamkayga waxa weeyaan Soomaaliya oo mida, waata qof waliba sugayo Soomaaliya oo mida, oo midowda, oo mataqaanaa wax kale leh, oo wax wada leh. Waata ay diidan yihiin askartaasi in Soomaali iyo waxaan ku dhaha loo wada hadlo waqooyi iyo koonfur. Maanta waqooyi saddex askari jeebka ugu jira rabaa in xabar laga iibiyo, saddex askari jeebkooga waqooyigoo ku jira rabaa in xabar laga iibiyo, wada hadal lala galo. Reer waqooyina isku hadafna maaha,
isku himilana maaha, dal lama wada laha, dad xul ma wadaagaan, dad aan waxba wadaagin oo waxba isku ogeyn koonfur lama gorgortami karaan dee. Marka waxa weeye xoog wadanka laguma haysan karo, wasa iyagu rabaan xoog lagu haysto, qofka xamar sagaan ama toona la xidho, ka ka hadla la caburiyo, iyaguna ay tagaan, waa qodobada waa dastuurkooga ma taqaanaa saddex askari weeye. Tan labaad waxa weeye inay hal beel macaashto, inay beeli macaashto. Maanta waxa macaashto arkanaa wax laa jeegaan baa macaashaysa. Jeegaantu waxa weeyaan waa laba jilib weeyaan oo kamid a mataqaana dadka dega waqooyiga. Jilib bay noqonayaan. Beel xitaa ma odhan karti waa jilib weeye. In jilib macaasho ayaa laga hadlayaa mugti. Lacalgama hadlay wax kale oo la arkayaa ma jirto oo intaa ka badan. Wax intaa ka shisheeyo la arkayaa ma jirto. Keliya ta waxaa la arkayaa inay beeli maca inay jilib macaasho. Jilib inuu macaasho la arkayaa. Wax kale oo meesha yaalo laga arkayaa ma jirto. Jilib inuu macaasho waxa ka wanaagsan inay ummadda wada macaashto ayaa ka weyn. Ummaddu inay wada macaashto oo dadku wada macaashaan oo dadku wax wada helaan oo dadku wada noolaadaan baa kow ayaa ka wanaagsan wax walba. Laakiin haddii la yidhahdo beel ha macaashto, jilib ha macaasho, dee meel gaari mayso. Qodobka saddexaad ay rabaan saddexda askari waxa weeye in cid gaari hesho dhaqaalaha hadday mucaawimo noqoto, cid gaari inay macaashto waa shakhsiyaadka. Maanta rabaa inuu macaasho waa shakhsiyaad gaari inay macaashaan baa la rabaa. Wax kale maa waa shakhsiyaad baa macaashaya. Kow iyo laba iyo saddex qofaa macaashaya la leeyahay mugtaal yaa ummadda dhan loo xidhaya mugti. Ummadda intaa leg baa waxay xidhaanaysaa inay shakhsiyaad macaashaan. Dee melihii oo odhan maayo reer waqooyi waxay garan laayihiin in inay fahmaan inay dad gaari macaashayaan. Waxaa laga hadlaa Morgan iyo maxaan ku dhahdaa sirayntiisa ninka qaba iyo uu sida arrimo dibadeed iyo mashruuc samaystay iyo yacnii shakhsiyaad baa laga hadlaa. Exactly shakhsiyaad baa la rabaa inay macaashaan. Horena usoo macaashay waan ognahay, dad baa hore usoo macaashay. Nin aan shilin haysaa maanta ayaa milyaneera maanta. Hadda shilin ma haysinba. Toban sano ka hor waxaa laga yaabaa in qofka haysin uu shilin haysan baa laga yaabaa. Maantana waa multimillionaire wey. Waxa uu ka keenay lacagtaas? Waxaa la isweydiiyo. Lacagtaa meesha laga keenay waa xaggee? Lacagtaasi waa hantidii ummadda oo la dhacaya wey oo shakhsiyaad ku takrifalayaan. Taasina waa taas. Number four waxa weeye inay cid gaari hesho scholarshipka waddanka. Waddanka maanta waxaan ognahay guud ahaan waqooyiga Soomaaliya waxa la bixiyaa oo adiyadu iyo mataqaanaa iyo jaamacadaha iyo meel walba ay bixisaa oo la bixiyaa oo sanad kasta intaasoo position oo scholarshipa. Intaasoo position oo scholarshipa jilib ka mid a jilibyada Soomaaliland baa ayaa qaata. Jilib baa ku macaasha. Jilib hadda waa hal jilib wey. Maaha Soomaaliland qof qofa wax loo tuuraa. Qaasina waxa weeyaan waa qolada la macaasta wey. Oo shakhsiyaadka la macaasha ee ku xidhan mataqaanaa ee jeegaanta iyo mataqaanaa magacyada kale la siiyey iminka ayaa la siiyaa. Waa hal shakhsi qofa loo siiyaa. Qof qof baa loo siiyaa. Hal boos baa la siinaya scholarship la leeyahay. Qof hebel magaca waxaa la siinayaa mataqaanaa reerkaaga qofkaa doonaysa sii adigu. Marka waa hal qof baa la siinayaa ama labo qof baa la siinayaa. Ummaddii kale intaa la aaway. Ani waxaan gobjo ka ahaa in sanadkii 2000 waxay mataqaanaa 15-kii waddanka tegey. Dallo Airline baan tegey oo xafiiska Hargeysa ku yaala. Waxaa saf ku jiray intaasoo dhalinyaro. Markaasaan weydiiyo kuwa dadkani maxay ahaayeen. Waxa la waa dhalinyaro ay siisay mataqaanaa Sudan baa scholarship siisay. Nin baa kusoo qaatay kontaraadka in diyaaradda Ethiopian Airline la stetira laga goosto oon meeka laga goosan karin. Ethiopian Airline baa qaadasa kontaraadka waxa la siiyey. Nin baa soo qaatay Ethiopian Airline buu iyo yidhi mataqaanaa anaa intaasoo qof idinahaya maxaa la siinaysaan. Waxyaabahaasoo dhan baa iminka maxaan ku dhahday gadar baa askar qoronaysaa layidhi. Askartaasi dad baa kusoo qaatay kontaraad. Diyaaradda Ethiopian Airline baa qaadasa. Kontaraadka Ethiopian Airline baa ayaa qaadasa. Dad baa soo qaatay Ethiopia uu la tegey oo yidhi waxaan rabnaa intaasoo kun oo qof aan haynaa oo raba inay gadar tagaan. Idinkaa siina kontaraadka maxaa waa mu'alo kala macaashaya meeshan. Waa meel kala macaashaya wey.
nimba meer buu ku haystaa kontaraad ku haystaa meesha wadanka waana jilib gaara dadkaasi waa hadda waa jilibyo gaara wey maaha wax mataqaanaa dadka ka siman maaha wax cidi wada leedahayna maaha scholarshipkii kontaraadadii wixii beel gaara haysata cid gaara haysata taas waa taas taa kale waxa weey wadanka cashuurba laga qaada dadka cashuurba laga qaada dadku waa taxpayers bay wadanka ku degan yihiin oo cashuur bay bixiyaan cashuurtaasi wax wadanka laga soo celiya ma jirto dad baa ku takrifala weliba cashuurta waxa lagu daraa dadkii dadka cashuurta laga qaada weliba ayaa haddana wax laga qaada lacag kale oo baada lacag kale oo baada waxaan arkanaa maanta golaha deegaanka ee gobol walba ama degmo walba siiba gobolka awdal waxaa ka taagan inuu ninka maayarka ka ahi lacag ku bixiyo oo dowladda hoose wasaaradda arrimaha gudaha ay hargeysa inuu lacag geeyo si booska loogu hayo oon mooshi loo keenin wax kan maanta joogun maaha maayar kasta oo soo maray lacag buu geyn jiray hargeysa si booska loogu hayo oo aan mooshin looga keenin oon dowladda waxaan ku leh wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa anu uga hadal waa inuu lacag bixiyo si booska usii joogo yacni waa waxyaabaha xaqaa'iqa ka jira gudaha mataqaana waddan ka jira weeye waddanka saa sistemkiisu u yahay ayaa la rabaa inay ummaddu meel gaadho oo horumar marto oo ummaddu wax samaysto ummaddu wax yeelato marka ummaddu ma maxay yeelan kartaa ummad fikirkeygu saa yahay nolosheedu saa tahay qofku ku fikirayo maanta halkeen wax ka soo cunaa halkeen wax ka qabtaa ayaan dhacaa ayaan xadaa waxaan arkasaa jagooyin saddex jeer la iibinayo qof lahaa laga iibsa ku kala sii iibinayo kii lahaa laga iibsa cid kale haddana kii laftiisu saddex jeer iibinayo hadda nin baa lahaa jagadaasi nin baa laga sii iibsay ku kale saddex jeer baa qofku jago iibinaya hal jago kalaata waayo dowladda hoose kula socotaa dowladda hoose waxay kula socotaa in saddex jeer jago la iibiyo qof laga iibsho hal qof saddex jago saddex hal jago saddex jeer iibsho hadda orer waraaqaha loo sameeyo qofka la qaatay waraaqiisa haysto waxa laga yaa qofka inuu ama dibadda u baxay oo wadan ka dhoofay ama magaalada u degan oon jagadii soo eeginba kukaa laga soo dadan kuka laga iibinaya kukaa haddana laga sii iibinaya isqabsi baasha ka imanaya waxaasi maxay ka imanaysaa waa ogolaasho laga haysta dowladda hoose waa hamtiboob iyo isgudir iyo dhac laga ka jira maamulka meesha ka jira midda kale waxaa inoo jirta oo mataqaanaa ka mid a qodobada meesha ka jira in gobollo gaarahay ay mucaawimooyinka xaqu yeeshaan waxaan ognahay somalilan mucaawimay ku nooshahay cashuuraha iyo waxyaabaha waddanku soo saaro waa wax aad u yar weeyey maaha wax isku filnaasho waddanku ama sistemka meesha ka jira uu ku gaari karaya maaha laakiin waxaan ku nooshahay beesha caalamka ayaa mucaawimooyin siisa mucaawimooyinka beesha caalamku ay bixiso mucaawimooyinka ay beesha caalamku bixiso ee ay siiso gobollo gaara ayaa lagu naasnuujiyaa oo xaqu leh dad gaara ayaa lagu naasnuujiyaa oo maxaan ku dhahdaa laleeyahay iyaga xaqu leh gobollo gobol kuma xidhna adduunyada marka maanta wadamadaad hore u maray gobol kastaba iskigu madax bannaan yahay cashuurtiisa iyo wixii isaga qaata laakiin maanta waxaa meeshaa ka jira in la sameeyo gobol kastaaba waxu xaqu leeyahay ma jirto dad gaara iyo gobollo gaara ayaa la gishaa wax waxaan arkanay maanta in boqol afar iyo konton milyan iyo boqol iyo santi la sheegayo oo biyaha maxaan ku dhahday xunba weyne la gashay ee hargeysa ballaarinta biyaha hargeysa la gashay maantana lagu leeyahay biyo ma jiraan waayada waxba lagama qabanba meeshii qawda maqashii waxna kaga qaban baa taalla meesha waashii waa la tegayaa waxbaa laga samaynayaa dhowr cishaa la tegayaa meeshii mashruucani waa faanoole fari kama qodna wey haddaad maqli jirtay mashruucii faanoole faanoole fari kama qodna loo bixiyey maalaha uu dhammaanba waayeyba mashruucaasi mogta waxna waa sidoo kale si dadka loo tuso inay shaqa socoto ayaa wax yarba la gelinaya meesha kabacdina halkaasa waxaa laga wadayaa dee lacagta waa la cunayaa lacagta waa la soo saarayaa in lacagtaa inay shaqa socoto saabaha lacagta lagu qaadanayaa oo kontaraadka lagu seexayaa lacagtii oga shaqotay aakhirka waxaa leeyahy meeshii biyo kama jiraan way soo socotaa meelo badan oo biyo laga waayi doono oo mashaariic fara badan lagu qaatay oo meelo badan oo mataqaanaa intaasoo lacaga la geliyey oo waxba kasoo bixi doonin baan arka soo socda weliba weli waxaa faanoola fari kama qodna
lacagta la cunaya just wax la rabaa lacagta in la soo saaro oo lagu bixiyo la yidhahdo hawshii waa la qabtay oo taa maanta xun buu ina ka taagan maanta ee ummadii biyaha intaa sugisay maanta leeyahay biyo looma hayo waa dad gaara macaawiinkaasi ku takrifala oo goboladii xaqa u lahaa ummadii xaq u lahayd ee loogu talagalay wax gaadhaa ma jirto waxaa la soconaa hadda gobolka awdal oo kale waxaa jirta waxa loo soo magacaaba bara saabka loo soo magacaaba bara saabka mushaarkiisa waa la yaqaanaa waxaan ii sheegayaa dadku inay xisaabtamayn mugta bara saabka mushaarka uu qaato waa la yaqaanaa dakhligiisa dakhliga soo gala ama budgetka uu leeyahay bara saabku waa wax oo wax cayiman weey maaha wax furan maaha waa wax cayiman ayuu leeyahay budget gaar u leeyahay waxaan ku dhaa bara saabka waa cayiman waxaan aragnaa in bara saabyada meeshaa jooga inay had iyo jeer ay ku jiraan baadhi inay hotel degen nin maalinba meel ka dabuuriya ninba maalin meel jooga wax aasoo dakhliya xagee laga keena maas leedii dadku waxaa la cunayaa wixii loogu talagalay gobolka ayaa hargeysa laga cunayaa gobolka wixii loogu talagalay ayaa hargeysa laga cunayaa ninka la keeno gobolka awdal laba sano hadduu joogo uu taajiray waa millioneer meelo fiirsada bara saabyada soo maray gobolka u fiirsada bara saabkii maxaan ku dhahaa ka horreeyay axmed cabdalla iyo maxaan ku dhahaa axmed sidci iyo maanta halkay joogaan maxay hayeen shil ma haystaan raggaasi waxbana ma hayaan laakiin ragga ka dambeeyey ee hargeysa laga soo magacaabay kale maanta waa millioneer calaykum asalaam waraxmatullahi dhammaantiin waan salaamayaa soo dhawaada soo dhawaada waan hadlayaa weli baan nigu furi doonaa mar dhow baan ciddii mataqaana soo qabsanaysa waan soo qaban doonaa hadla yar sugo in yar aaniga dhameeyo mataqaanaa fishinka askartan iyo waxa meesha ka jira yar ruqoy wuxuu doonayaan topicgeygu noqon iyuu yahay marka barasaabyadaasi baan wadnay barasaabyadaasi maanta waa millioneer wey waa taajirin maanta kuwii hore ujeeda gobolka awdal kasoo jeedana shil may haysan shaksiyan baan u garanayaa anugu sidci iyo cabdalla iyo waayo waxa weeyaan waxba faraha kuma jirin kuwana waxa weeyaan waxaa la siiyaa dakhligii loogu talagalay gobolka iyagaa soo qaadaba iyagaa cunaa iyagaa ku takrifala marka waxaan leeyahay war waxaasoo dhan baa jira ummaddan waa la marajaro habaabiyey reewqooyi noqon karaa somalilan somalilan may noqon kartaa lamid noqdo mataqaanaa maxaa wadamada hore u maray hong kong iyo taiwan imay noqon kartaa somalilan haddii la hagaajiyo oo dadkaygii la helo dad fishinla haddii la helo waa dad fishinla oo dadka dhiiqada ka dhex qaada haddii la helo laakiin dad raba inay god kusii ridaan oy caburiyaan oo inay ciidan hadal oo afkaarta dadka aan la dhegaysan ayaa waddanka jira waddankuna saa ku socon maayo systemkuna saa ku jiri maayo taasi waa taas marka waxa weeyaan waxa kaloo la rabaa oo ay askartaasi mishinkeedu tahay inay abuurto jewi ay ku maamusho dalkan oo ah in la sameeyo salaadiin ku xidhan systemka oo dabadhilifa oo mataqaanaa ummadda horgalo u ah oo ummaddani rabta inay hor fadhiistaan ma waxaa arateen suldaan siyaasad ka hadlayaad aragteen halku jooga madax dhaqameed lagu ogaa inay magta iyo maxaan ku dhahaa madaha beeraha iyo garaha iyo waxa ay ka shaqeeyaan baabanta waxay ka shaqeynayaan ayaa siyaasaddii qabiil dhan hor fadhiya oo kule annaga qabiilkan hor fadhina cid ka hadli kartaoo kale ma jirto madax dhaqameed siyaasad ka hadlaya oo ummadda raba inuu dulunimada maanta ay ku jirto iyo systemka maanta caburiska ay askartaasi maanta ku hayso dalka raba inay kusii jiraan oo hoos fadhiisiyaan ayaa meesha taala inu qorto yacni waxa weeyaan in dadka inta la qorto dadkaasi ay ummadda meel ugu hayaan oy reerkaasi loo noqoto salnaan loo sii maro oo ciddii hawshaasi ka hor timaadaba suldaankaasi soo gubso sudankaasi lacageed baa loo tuuraya waa ku shubo suldaankani waa lagu shubanaya un boqol doolar baa lacag u tuurasaa wuxuu leeyahay uu ku shaqeynaya nebi baa tahay buu kuleeyay mugta waxaa kaloo rabaa in la abuurto in dabanimba ninku ka gulwadaysnaa reerka laga soo qorto guulwadayaal la shaqaaleeyo oo aan adduunyada manaha wax maroonaysa raggani asaaqdo meel kale kama soo gasho
ninka hadduu arsaqda ku xidho in hargeysiyo waa maamulka jeegaantaasi ama saddexda askari arsaqda hayaan ka waran war qofka ilaahay baa risqiisa mataqaanaa u qora risqa ilaahay uu ballaadhan yahay maaha wax saddex askari bixiyaan maa risqigu maaha marka in la qorto reer walba ninkii ka guulwadaysnaa oo ugu guulwadaysnaa lasoo qorto kabacdina ummadda cid alla ciddii ka hor timaadaba la yidhaahdo annagaa hadlana annagaa reerkaa la hadlana annagaa googoynana annagaa xidhana annagaa mataqaana cagta marinana ma hadli karaan reerku way reerkaasi ma hadli karo reerku adigu ku taabacsan yahay durbaankaa la tumayaa reerkaasi boqolkiiba boqol buu ku taabacsan yahay muusow taaniyow maxaan kula ina kaahinow hadal ma jiro rasaasa noo badiya jaadkaa loo badinayaa intaasay ku shaqaynayaa dadka waa la haynayaa mogti qof hadli karaa ma jiro waa fishinka askartaasi wadato weyn in ummadda lagu hayo halkaas godka ay ku jiraan la rabo in mataqaanaay sidaa un loo noolaado wax kaloo intaa dhaafsan oo horumara oo adduunyada lala jaan qaadana jirin maxaa ictiraaf la raadini ummaddiiba waxa weeyaan waa iska hortimiday ummadda ay madaxdooda noocaa tahay taani iyo ina kaahin iyo maxaan kuraa iyo muxuu ahaayeen nuux baasto ba saddexdaa askari oo aan record ku lahayn ummadda dhexdeeda ummadda ay madaxda ilaaha uga dhigay bal ka warama bal idinkeed weydiinayay ragga dadka saddexdaa askari ilaahay uga dhigay madax ummadda halkay geynayeen ummaddaas ma fishan bay yeelanaysaa markaas ma horumar bay tiigsan doontaa ma ictiraafay ka hadli ma ummadday mataqaana ma dadka iyo wax u sheegi karaan waayo dee reer arkaso mataqaana waa nimad arkaso mataqaana fadhigiisa arkaso looma sara kaco nimad fadhigiisa arkaso waa la looma sara kaco waxaa kaloo soomaali tirahdaa nimad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo waan naqaanaa muuse waan naqaanaa ina kaahin waan naqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye nuux baasto marka rag aad naqaano dee qofna odhan maayo raggani waa ayo qof kasta ogya waxaan waxay yihiin waa la garanaya marka waxa weeye ragga saasay rabaan inay ummadda haddaba ugu hayaan fishinkooga waa intaas ummadda inay calcaburiyo in cashuurta la cuno in dhaqaalahaasi cidgaar loo samaysto in galshooyina la samaysto in akawnta banaanka laga samaysto in hay-adahaasi waxooga laga shaqaysto in dad qaybleyaro gaari ay dhergaan oy maamulka mataqaana meesha ku takri faraan in boqortooyaro noocaasa la sameeyo waxoog waa maalmo waa intaa maanta socotuun waa maalin dagaalkaanba la arkaya waxay maanta indhahoogu arkayaan indhahoogu maanta wax kale ma arkayaan lacagtaa beesha caalamka iyo cashuurtu bay arkayaan laakiin lama arkayo ummadda meeshan ku nooli xaggee u socotaa maxay doonaysaa lamas weydiin weli isma weydiin reer somalilan weligiis may weydiin ummadda reer somalilan maxay doonaysaa weligiis may weydiin laakiin in yar baa ummadda hor joogta inta hor joogtana waxaan sheegay seerkalkaanbay ku wareegaysaa shayga haddaad maanta kala bixiso mataqaana baasha le girritada kala bixiso limid bay leedaho meel bay gaadhaa halka hadday gaadhaa dhican u dhaafaso suudinta loodsankada suudinta hadday dhaafto ama shay kastaaba dee markuu ilmuma ku dhasho uu kacaa ama uu koraa meel buu gaadhaa halkaa markuu soodintii gaadho uu soo noqonayaa graafkuu soo noqonayaa maxaa soo celinaya dee halkii soodintii uu gaadhay somalilan albaabkasta way garaacday wax walba way samaysay yacnii dadkii ku wareegay inaa cigaalba ugu fishan dheeraa ilaahayna in cigaal waqtiisibaa timida u qaaday maxaa ka dambeeyay inaa cigaal ka dambeeyey dad fishankoog yahay seerkal ku wareegayan baa kasoo haray marka joogta dadkii waxay noqday dad seerkalkaan ku dhex wareegaya halkaa ma dhaafayaan soodintii bay gaadheen markaas soodintii aan laga bixi karayn bay gaadheen waa wareeg bay ku jiraan markaas marka somalilan waxaan leeyahay tiihi bay ku jirtaa tiiha waxay kaga bixi kartaa waxa weeye waan sheegi doonaa tiiha waxa lagaga bixi karo yacnii in dadkaa unu ay ku xidhnaadaan saas unu wareegaan dhaqaaluhun laga fikiro dhaqaaluhuna noqdo dad in gaari ku shaqaysato ummaddii kalena ay dhimato waxaan ogahay maanta in hargeysa gaajo loo dhimanayo waxaan ogahay maanta burco in gaajo loo dhimanayo buurama in gaajo loo dhimanayo laascanood in gaajo loo dhimanayo ceeligaabo gaajo loo dhimanaya dadna way dhergeen waa multimillion dadna waa multimillion in aan toban sano ka hor shilin haysa maanta multimillion era bal ka warama xagee ka keenay waxaas markaas waa dadkaasi waxa weeyaan fishankeenu intaasu ku wareegaya inta ma dhaafayo deegaanka ma dhaafayo fishankeenu
marka ummadani maxaan ku raaday waxa loo baahan yahay marka maxaa laga bixi karaa saas maxaa dhibta maxaa laga bixi karaa bay taala meesha yaani askartaasi waan aragnay ummada meelo ma si wadaan waxay ku wadaan ma jirto waa ummad lacag in la caburiyo in la dilo in la dhaco in la barakiciyo in ma taqaanaayo dhaqaalaha lagu takrifaro in hantida dad gaari ku shaqeystaan in intaas bisha kugu yahay maanta waxaa laga hadlayaa wadahadallada soomaaliya iyo somaliland baa laga hadlayaa maxaa keenay maanta soo dedejinaya wadahadallada soomaaliya iyo somaliland waqooyiga maantana waxaan aaminsanahay dowlad matasha ama system matalaba kama jiro system matala oo waqooyigu raalliiskaga yahay maanta ma jirto haddii aynan jirin system waqooyigu raalliiskaga yahay dowladda federaalku inay arrintaasi ka hadasho maahaba dowladda federaalku inay arrintaa maanta proposalka ay soo qaadaba oo ay soo dhigta meesha maahaba waayo ummad ummadda waxa mateli kara oo dadka waxa mateli kara waxa weeyaan waxa dadka matala ummadda matasha madaxweynaha iyo madaxaan kura iyo golaha wasiirada dowladdaasa matasha qofka marka wadanka laga hadlayo waqooyigii soomaaliya cid maanta maxaan kuraada matasha oo maxaan kuraa xaq u leh inay cid la hadasho ma jirtaba muuse maanta xaq uma laha inuu la hadlo waayo waxa weeyaan ummadda reer waqooyiga ma joogo 80% baa kasoo horjeeda muuse iyo mataqaanaa maamulka meesha ka jiraba marka waxaan u sheeganaa leenahay dowladda soomaaliya oo aan kan fariin ugu gudbinayaa waa inayna maanta soo qaadin wadahadallo soomaaliya iyo somaliland dhex mari karaa ma jirto waayo muuse ummadda ma mateli karo taas weyaan haddaba maxaa lagaga bixi karaa ummadda reer waqooyigu maxay rabtaa dadka waxgaradka ah ee raba inay waqooyigu noqdaan ama somaliland noqoto somaliland maxaan kulaa dadku ay dhex u yihiin oo la wada leeyahay iyaynu rabna inaan raadino sidee loo heli karaa markaa weyn xagee laga samayn karaa ma in dadku u xidhnaadaan baa maxaan kulaa dadka u xidhnaadaan baa afar saddexdaas kali iyo intaa ku shaqaysanaysa ee maamulka ku jirta seerka ku jirta ma in intaan la hoos joogaa mise waa in lala yimaado oo la helo wax ka duwan waxa maanta ka jira meesha in badan baa wax laga hadlay oo ay ka hadleen khatuma iyo awdal state iyo ay ka hadlaan war somaliland la wada leeyahay maaha somaliland reer awdal ama awdal state somaliland ma diidana reer khatumo somaliland ma diidana reer maakhir somaliland ma diidana cid kasta oo kasoo jeeda waqooyiga cid somaliland diidan ma jirto laakiin maxaa keenay imadu inay ka hor timaado waxaa keenay waxaa la dhageysanayaa nin raba inuu jiri macaasho yacni systemka meesha jooga wuxuu yahay ku salaysan yahay uu beyskiisu yahayba in jiri macaasho in akhyaar yaroo mataqaanaa isgaranaysaa macaashto waa wuxuu ku beyskaraysan tahay marka dadku waxay iloobeen reer waqooyigu waxay iloobeen wixii ummadda ka dhexeeyey inuu meesha ka baxo oo wax dad gaari wataan oo in yaroo gaari oo seerka ku jirta dadka iminka aan leeyahay sawdintii loosankay gaadhay inoo saamay wareegayaan ama tiih bay ku jiraan dadka tiiha ku jira ayaa la dhageysanaya marka waxaan leeyahay war ummadda reer somaliland waxa soo baxdo dadka wax kala garanaya soo baxaan maanta waxaan arkanaa in dad badani maanta ay dareemeen 1900 iyo maxaan kuray 1999 baa ninbaa gabyo wuxuu yidhi waxay sool ka diday ay sanaag la dayowday awdal maanta dareentay bay ahayd gabay noocaas uha markii yarowo la tegay bay ahayd moogta marka waxa sool ka diday sanaag la dawayday yarowo ugu dullaantay ana maanta dareemay oo awdal baa markaa tilahayd waan dareenay dhibtii maanta ka jirtay waqtigaasa la dareemay waxaan marka waxaan ummaddu markaa waxaa ilowday may iloobin oo way ogyihiin dadku way ogyihiin laakiin waxaa jirta caburis iyo cagajugleyn iyo mataqaanaa inta macaashasa ayaa ka xoog badan afar qofa macaash ayaa ummadda intale ka xoog batay ummaddii dhan waxa ka xoog batay afar qofa macaashaya war reer waqooyiga afartaa uma xidhna waxaa la gaaray markaa waqtigii maanta is about the time mataqaanaa waqtigii waxaa maanta taagan laga bixi lahaa dhibtaa jirta maxaa laga dhibta laga baxaya maadaama dhibta la waa dareemay oo dhaqtarku marka uu qofka xanuunkiisa ogaado ayuu dawo qoraa dhaqtarku xanuun aan jirin
anuu garanayn waxaan taqaanaa meesha uu ka yimday iyo systemiskiisa iyo wixiisa una garanayn dee dhaktarku dawo kuu qori maayo laakiin wuxuu kuu qoraya marka xanuunkaaga dhagaysto oo ku dhagaysto ayuu ku leeyahay waxa ku haya xanuunka noocaa dawada noocaa noocaa qaado marka waxaan leeyahay maanta waxaa la gaaray waqtigii qof kastaaba la ogaaday dawo xanuunka haya somaliland xanuunka haya maanta waa la ogyahay somaliland xanuunka maanta haya waa la ogyahay xanuunkaasi waxa weeye waa waxaan ka hadlanaynba yaa xanuunkooda noqday qodobadaan soo sheegnay baa xanuun noqday maxaan kuraa dadkaasi waqooyi laakiin waa laga bixi karaa oo dawa loo qori karaa dawada loo qori karaa waxa weeye somaliland magacii baa la hayaa laakiin wax kale meesha ma yaallo maadaama ay saas jirto waxa weeyaan waxaa la rabaa maanta waxaynu u baahan nahay inaynu somaliland inay dib u wada fadhiisato dib loo wada fadhiisto oo idhaha somaliland maxaa u dana somaliland waa waxa u dana in hargeysa noqoto meel cumo qabataysa gobollada kale meelay burco degmooyinkeeda ay cumo qabatayso meelay buurama degmooyinkeeda cumo qabatayso ma saasaa u dana soo waxaa u dana meel hargeysi ay noqoto caasimadii waqooyiga gobol kastaaba uu iskii u madax bannaan yahay cashuurtiisa iyo wixiisa uu ku takrifarayo ummaddu ay maamulkeeda iyo baarlamaankeeda iyo waxeega leedahay gobol kastaaba leeyahay gobol kastaaba uu astaan calan leeyahay oona gobolno gobol walba tuulo walba ay mataqaanaaye ay gobolkeeda ku xidhan tahay oo maamulka saa loo sameeyo mise taa maanta aynu arkayno aynu aragnay calaamadaheegiina aynu aragnay maxaan ku dhahdaa maxaan dhibteedinaan aragnay dhammaanta somaliland dheef kaba inaan arkin reer waqooyi maanta dheef ay ku qabaan somaliland ma jirto marka laga reebo dee dadkaan soo sheegay laba qof oo saddex qof oo mataqaanaa oo mooryaana oo guriga mooryaan degan marka reer waqooyi waxay maanta anigu se ila tahay weye waxay nagu baahannahay inaanu helno system ka duwan systemkaa maanta jira weli waxaynu raadinaynaa wax adduyada siday adduyada u nooshahay baanu inaanu helno ayaynu u baahannahay inuu dabaqno oynu raadka uga raacno raadka adduyadu meesha waxa way soo wada martay adduyadu way soo rafaaday waddan aan soo rafaadin adduyada ma jirto waddamadaha horoo mareed maqasheen waddan aan soo rafaadin oo dhiiqo iyo dhoobo soo dhex gelin ma jirto laakiin way ka baxaan dee maxay kaga baxaan waxa weeye waxay kaga baxaan waxa weeye iyagoo la yimaada mowqif midaysan dadku hadday mowqif midaysan leeyihiin oy meel wada socdaan oy wax wada arkayaan intooda badani dee ummaddu way mataqaanaa way hagaagtaa laakiin haddii ummadda in yarin wax aragto intaasina mataqaanaa ay majoritigii ay dominant garayso dee meel la gaari maayo marka waxaan leeyahay war maanta waxwaa la wada arkaya wax la wada arkaya wax weeye inaynu helno dowlad cadaalada oo federaala oo waqooyiga laga sameeyo oo cadaalad ku salaysan oo gobol kastaaba isku isku maamulo outer state gobolkeeda iskeeda isku maamulasaa hargeysa iskeeda isku maamulasaa laakiin maxaa ka dhexeeya wax ka dhexeeya federaal baa ka dhexeeya intaa haddaynu helno oynu mataqaanaa gobol kastaaba iskii isku maamulo cadaalad darradii meesha ka baxasaa wax saami qaybsi iyo saami qaybsika federaalkun baa jiraya federaal governmentin baa laskugu imanaya gobol kasta inta ugu gelasa baarlamaanka u gelasa inta dowladda dhexe ugu gelasun baa laga wada hadli karaa casiso cadaalada laakiin gobol kastaaba dadka degan ciddii wada degan unbaa maamulkaa gobolkaasina degasa marka taasibaa gobolka waqooyiga maanta samayn karta marka dadkii maanta waa la hayaa maanta dadkii hawshaa maanta wadi lahaa waa diyaar waa la hayaa wayna joogaan hawshana way socotaa meel fiican bayna maraysaa maanta oo waxaan arkanaa maanta inay dadkii ay wada dareemeen dhibaatadii waqooyiga xanuunkii waqooyiga waa la wada dareemay waa lagu toosay meeshii maadaama ay taasi timiday oo hawshu ay saa u socoto oo dadku ay wada dareemeenna waa in dadku ay taageeraan baa la rabaa bulshadu waa inay taageerto dadka fishan kale ee wax arkaya ee la raba inuu wanaagga iyo samaha waqooyigu siduu noqon doono ka fikiraya waa in la dhegaysto weeye ma aha in la dhegaysto nin kula qori albaabka kula taagan ninka qoriga albaabka kula taagan la dhegaysto maaha haddaad aragto nin qori albaabka kula taagan oo kule mataqaanaa albaabka kama bixi kartid de xaggee tegi halkaasaad ku jirta weligiiba
marka reer qoy qofulka inay jabiyaan baa la rabaa maanta 180 waa qofulki uu ka jabay waa la arkaya maanta dhibta meesha taala iyo wax jira la arkaya marka waxaan leenahay war wax socda hal taageero dhawaan wax maqli doontaan war ka farxiya umada reer qoyga warar ka farxiya oo wanaag iyo samo iyo waxan meesha ka jira in la bedelo oo system cusub la sameeyo oo dastuurkiisa leh oo maamulkiisa wata ayaa soo socda waxaan ugu baaqayaa umada reer qoyga inay diyaar u noqdaan waxan maanta dhibtan maanta si looga baxo wuxuu naalmayno waxaan ku raadayay 4 qof oo shaqaysana si loo xirnaan maayo oo account-yada ka furanaysa in loo xirnaado maaha mataqaana askar korobta inay dadka qori ku hoos abaa ku mataqaana la taagnaato waxaas oo dhan waxaan kaga bixi karnaa innaga oo la nimaadna commitment mataqaana ay ku taageerna waxa soo socda oo la arkayo dhawaana waa la soo bandhigi doonaa mar rabaa inaan ka hor dhaco dhawaan baa la soo bandhigi doonaa system iyo nidaam ummadan raba inuu ka saaro dhibtan oo waxaanu raadinaynay 1960-kii ilaa hadda weli ilaa 60-kii dowladnimo Soomaaliyeed oo mataqaana oo adduunka waa adduunka ka qayb gasho wax tarta ummada wax tarta ma dhicin 60-kii waan ogeyn markii la lahaa mataqaana ribe shaabo la iska daruba ajulaal mar rawaad baa calanka soo ruuxno kuma noola ilaa hadda tiiban ku jirnaa tii konfur kun saabqo 60-kii aan ka hadlanay baa ilaa maanta ku jirnaa dema taamaynu ku jiri waa inaanu ka baxno inaanu u baahanahay inaanu kaa ka baxno oo taa laga baxo oo ummaddu ay diyaar u noqoto in isbeddel la helo ayaa loo baahan yahay isbeddelkuna wuxuu ku imanaya waxa weeye waa dadka oo la yimaada hal qof baa dadka wax ka bedela shakhsiyaad baa dadka wax ka bedeli kara waxa marka aynu rabnaa inaynu ummadda wax ka bedelno waxa lagaga bedeli karaa inagoo diyaar u noqona sheekhiina shariifkiina hooyooyinkeen waxaan ku lahaa dhallinyarada cid walba waxa la rabaa inay diyaar u noqoto in diyaar loo noqdo la rabaa taasi waa tan u baahanahay marka qof kasta waxaan u sheegaynaa waan leenahay waa reer qoyo reer qoyi kan ka duwan baynu u baahanahay somalilanta maanta aynu ka sheekaynaa somalilanta laga sheekayaa nin baa beri hore ka qoray mataqaanaa article wuxuu yihi somalilan is not my somalilan somalilantu somalilantan duunina ma hadde maanta somalilanta maanta jirta ee muuse madaxweyne ka yahay iyo tii ka horreysa iyo tii kasii horreysaba weli may iman somalilan ummadaha waqooyigu ay waleele yihiin oo raalli iska yihiin oo hadday qurbajoog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba qof kasta oo reer somalilanihi uu laabta ku garaacdo idhaahdo I am from somaliland ma dhicin weli laakiin hadda la rabaa hadda ayaa la rabaa in la sameeyo somalilan qof kastaba uu laabta ku garaacdo raalli ka yahay somalilan qabiilo badan baa wadega saaqona ma degana somalilan saaq baa degan dhulbaantaa degan wasangeri baa degan fiqishini baa degan gadabursi baa degan ciisaa degan midgaha degan iyo qabiilooyin kale madhiba waxa degan maxaan kuraa qabiilooyin kale oo idan wajiwa jira dadkaasi wax mideeya oo qof kastaaba uu ku qanco uu yidhaahdo I am from Somaliland oo brood ku noqdaa la rabaa in la sameeyo oo calankeedii leh oo astaamaheegii leh oo ummaddu ay iska dhex aragto ummadda reer qoyigu waxay wada leeyihiin oo iska dhex arkaan baa la rabaa dad fishankoodii leh inuu yimaado la rabaa meesha laakiin fishankoogu yahay maxaan cunnaa dhaqaale xageenu ka urursanaa xageenu account ka furanaa lacagtan ku shubanno maalintaa jir miidhan baa jira maanta somalilan maanta waa maalintaa jir miidhan dadna way dhintan way baqagaajo baqtayaan dadna marka waxaa waxaan kaga bixi karnaa innagoo la nimaadna oo taageerna isbeddel la nimaadna isbeddel baynu u baahanahay somalilan isbeddel bay u baahan tahay isbeddelka ay somalilan u baahan tahayna innagaa keeni karna qof kasta oo reer somalilan oo damiirle oo ka damqanaya dhibta jirta iyo waxa maanta jira somalilantu inay meel gaari 30 sano inay meel gaari laadahay raadkeedii ku meereysanayso dadka soo arkay inaynu mar walba sugno maaha mataqaana inaanu somalilan way hagaajin doontaa war somalilan innaga hagaajin karna koonfur innaga hagaajin karna reer waqooyi haddii ay la yimaadaan isbeddel doon haddii la yimaadaan isbeddel doonayaan ummadda soomaaliyeed bay meel halkaasa la fariisin karaa reer waqooyi halkaa la fariisin karaa yacnii wax soomaalinima soo noqon karta innaga inaga xiran tahay laakiin haddaan reer qoynahay
innaga inagu xidhan tahay inaynu samayno soomaali iyo inaynu samayno riwoqooyi dhaba oo wax wada leh oo wax wada leh oo wax wada doonaya oo meel wada socda oo hadday soomaali lala gorgortamayana miiska soo fadhiisto iyagoo mida soo fadhiisa miiska laakiin inuu muuse kelidii yidhaahdo ummaddan matalaya anaa ummaddan matala ee mataqaana waxaan doonaa ku hadlayaa dashaqayn mayso waqtigaasi uu gudbay gudbay maalmahoogii ma maqli jirteen maaxa waqtigaa maalmahoogii uu gudbay somaliland waxay u baahan tahay inay hesho dad fishin leh oo aragti dheer leh oo waxaan maanta jira wax ka duwan keeni karaya askari waxay keenaysaa maanta ummadda u soo wadaa ma jirto ninka askari ku faraxsanow waxaad ku faraxsan tahay inay somaliland godka kusiijgodka kusii dhacdo oo ummadda reeqooyigu gaajo kusii noolaato oo ummadda reeqooyi godka aan ku jirto daboolka loo xidho laakiin waxaa la rabaa qof kasta oo wax bartay oo reer mataqaana waqooyi oo ka dhibtan ka damqanaya inuu ka qayb qaato isbedelada socda ee lagu doonayo in somaliland la wada leeyahay lagu sameeyo somaliland cid gaara u shaqaysa waa laga soo daaray for the last 30 years baan ku jirnay beray sidan dhaami awdal state baalka durbaan ka tumasay khaatimaa durbaan ka tumasay waxaan kuna maakir baa durbaan tumasay macna cid walba reer waqooyiga dadkan gudaha jooga waa dad gaajo unu geynayso oo lagu hayo gaajo dad gaajo in lagu hayo gaajo lagu dilo gaajada aan hospitalka hoos fadhiyaan baa la rabaa faraska waxaa la yidhi mataqaana xakamaha waxaa lagu xidhaaday isna u baxsan mogta haddaad faraska xakamaha sii dayso farasku waxa weeyaan u taraaraa laakiin haddaad xakamaha hayso farasku waad controli karasaa waa control wey waa cruise controlka waxaan ku dhahaa faraska wey waa xakamaha reewqooyiga xakamahaasaa lagu hayaa ma ordi karaan xitaa dadka maanta meesha jooga kuwa maanta kuwii horeaba dhaamas leeyahaan mataqaana maamulkii hore kanka horreeyaaba dhaamo wasiirku u hadlayo iskiibu hadlayba wasiirku iskiibu hadlayba madaxweyne ku-xigeenku iskiibu hadlayba iskiibu meel u tegi jiray iskiibu mataqaana meel u booqan jiray iskiibu meel waada waxa soo baxayba qolo lagu xireeyey xaalne digusigii tobabarka ee xaalna lagu xireeyeyba rag xaalna ku jira ayaa maanta jira oo baro mataqaana baro biixi baa soo baxay baro biixi afkaarta biixi waxaan hayn ma shaqaynayso afkaarta biixi waxay noqotay wasiir hadli karaa ma jiro wasiir qabiil sheegan karaa ma jiro wasiir taxseeyin karaa qof dhintay ma jiro waa la xidhan tahay baabkaas waa la xidhayba marka waxaan leeyahay reer somaliland reer waqooyi war dadka innaga u maqan reer waqooyi hadduu doonayo inuu reer waqooyi ahaado reer waqooyi wuxuu doonayaa inuu helo maamul gobol kastaaba iskii madax banaanaado ummadda ay isku tashato ay gobol kastaaba gaarkii u tashado system noocaasa loo baahan yahay oo ummadda walaalayn kara in dib loo wada fadhiisto oo reer waqooyi miis iskugu yimaado dha maxaa inoo dana waa maxaa naga qaldan laakiin koonfur baa degila baynu ka sheekaynaa halkana waxba laguma hayo dadka waxaa liqsiiyo kiniin nabad waa la liqsiiyo nabad baan haysanaa kiniinka nabad dhex ka jirta ma nabad baa jirta wadanka kiniin nabadaa dadka la liqsiiyey waa nabadda dadkaa samaystay wax muuse bixi sameeyana maaha wax siraayn wax inaan reyaala sameeyana maahayn nabadda dadkaa samaystay oo go-aansaday inaan mataqaana dhiig sokeeye iyo colaad aan la darin ninkii dhiig kusoo fulay kursiga ninkii dhiig ku fulay kursiga ayaa maanta dadku talaya dhiig baada kursiga ku fulayba nin kursigu dhiig ku taagan yahay dad u dilay ku taagan yahay ayaanu dhegeysanaynaa maanta oo inoo madaxa oo aan leenahay ka suganaan leenahay wadahadaladii soomaaliya iyo somaliland ba ayaa la furmaya muusa ka wakiila war ninkaasi iyo dadkaasi meel uma wadaan meeshani war somaliland somaliland ba ayaa laga rabaa inay noqoto reer waqooyi wuxuu doonayaa in wax la wada leeyahay la helo oo qof kastaa raalli ku yahay taasaa yaa la rabaa marka hadalka waan igu dheereeyey soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaado dhammaantiin baan wada salaamayaa waxaan rabaa hadda haddaan cid soo qaban karo waa isku dayna qof soo qaban karo haddii ilaha idhaahdo marka waxaan leenahay war somaliland ta la doonayo maaha somaliland biyo wada cabasa maanta ma jirto somaliland maanta wada hadl meel wada kuwada hadli kartaa ma jirto
waxaan u baahanahay inaynu helno Soomaaliland la wada leeyahay oo reer waqooyi leeyahay, taasa oo qabiil kasta oo reer waqooyi hadda 4 qofna ahaade qabiil kastaba uu ka mid yahay oo miiska fadhiyo ee la rabaa. Laakiin mid muuse dadka u dhigteed garanayo waxa la sameynayo iyo waxa la qabanayo iyo cidda ka qayb galaysaba shaqayn mayso, taasi ma shaqaynayso. Marka baraanka la sheergareeyo qof kastaanaha u diyaar garoobo inuu taageero mataqaanaye midnimada reer waqooyiga, reer waqooyi oo mida la rabaa, reer waqooyi mida ayaa soo socda, reer waqooyi mida ayaa soo socda, taasaa laniga rabaa inaad taageertaan. Taasi baynu meel ku gaari karnaa, taasaynu isbeddel ku samayn karnaa, taasaynu caruurteenna 100 sano soo socda base loogu samayn karaa ay ku naalowdaan. Laakiin baseka inaa muuse bixi iyo inaa mataqaanaye inaa kahin ilmihiisu ay ku samaystaan lacag ku urursadaan ay dudu mataqaanaa wadhi ku noolaadaan, dee inama anfacaso caruurteennana ma anfacaso, ummaddeennana ma anfacaso. Ummaddeenna waxa anfacaya wax 100 sano ee soo socda raasamaal u noqda ummadda. Waxay arkaan meel loo socdo, wax socda in la arko, geedi socda in la arko, ummaddu ay wax arkaso. Waa soo qaban kari waaye qof rabaa inuu soo garaaco, ha iga soo garaaco mataqaanaa msskaga soo maxaan kura masjid iga soo garaaco. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warkaa waxaynu u baahannahay, taasaynu u baahannahay waa cilad xagga farsamada maalinaya dadka ma soo qaban karo. Qofka raba ha iga soo garaaco messengerka, waan u furayaa maxaan kuraa samicadda halkan codkiisa waa la soo gudbin karayaa, waa soo gudbin karayaa. Marka waxaan leeyahay war ummaddani waxay u baahan tahay dad fishan leh hor yimaada, dad fishan leh oo aragti dheer leh oo waxaa maanta socda ee seerka ku wareegaya ka baxsan baa la rabaa in la helo. Waa isbedelkaas, inaanu isbedelka taageerno ayaanu u baahanahay. Isbedel Somaliland, Somaliland ku noqoto gobol kastaba iskii u madax banaanaado, gobol kastaba cashuurtiisa ku takrifaro, gobol kastaba waxa uu degmo kasta tuulo kastaba ay iskeed isku maamushada rabaa in la helo. Laakiin waad igu xidhnaanaysaa, waad igu qasban tahay, ma soconayso. Gobol gobol ku qasbani ma jirto, gobol gobol ku qasbani ma jiro. Reer waqooyigu gobol kastaaba iskiiba u madax banaananaya, saa soo socota, iskiiba u madax banaananaya. Marka madax banaanideenna iyo qof kastaba gobol kastaa madax banaanidiisa sidii uga qayb geli lahaabaa laga rabaa isbedelka in la taageero. Laakiin in la huursanaado oo 30 sano meel container la hoos fadhiyo, askari quri albaabka la taagan tahay, iyo maalinba waxaan kuraa nin mujaahid sheeganaya oo meesha fadhiisto, taasi meesha ma soconayso. Haddii kale waxaan leeyahay, hadii reer waqooyiga ninkii fishanka lahaa in cigaal buu haa uu dhintay, waynu aasnay. Marka haddaan leenahay reer waqooyiga dhoon baa in cigaal baa ka dhinto, wax ka soconaya ma jiro, ilaahay askar buu ina baday, dee socon mayso. Adduunka rag baa ku nool iyo dumar, adduunka rag iyo dumar baa ku nool, wax arkaya oo iftiin meel uga baxayo. Marka waxaan leeyahay muuse wuxuu rabaa inuu ummadda halkan ku hayo, inuu qorto gulwade, inuu qorto suldaan mataqaanaa maxaan ku dhaha biribeyda, intaasuu rabaa inu ummadda ku xukumo, taasina dhici mayso. Wa haddaynu doonno isbeddel weyan, haddaynu isbeddel doonno weyan markaas, laakiin haddaynu isbeddel doonin oo ay sida aanu janno ku jirno leenahay saasaanu ku macaashnayba, hadday leeyahay Soomaaliya saasaan macaash ku jirnaa, haddaan leenahay dee macaashka un baynu ku jirinaa, halkan baynu fadhiyanaa. Marka waxaan leeyahay anigu marka waxaan leeyahay ha la helo maxaan ku dhahdaayey ummad wax doonaysa, ha la helo ummad wax doonaysa. Markaynu helno oo dadku ay diyaar u noqdaan, ay fishanka yeeshaan, ummaddu waxay helaysaa markaasi, waxay helaysaa inay mataqaanaa, waxay helaysaa inay dadku helaan wax wal oo mataqaanaa meesha yaalla waa la heli karaa markaas. Laakiin haddii ummaddu ay waxba fadhigaan ku jirto, hadday ummaddu fadhigaan ku jirto, dee halkaan baynu joogi.
marka iyo inaan halkaan u taagnaan waxaan u baahanahay aanu ka korno meeshaas, halkaa aynu ka korno, halkaa markaynu ka korno aynu hore uga soconno ayaynu samayn karnaa waxaanu doonayno. Marka himiladeenu waxa weeye, fishankeenu waxa weeye inaanu helno Somaliland ummadda ka dhexaysa oo qof kastaaba laabta u sudhan u yidhahdo I am from Somaliland. Laakiin inta maanta la leeyahay waa laga xishoonaya, qof kastaba ka xishoonaya inuu I am from Somaliland. Qof kastaba wuxuu leeyahay I am from Somalia, ninka odhanaya I am from Somaliland wuu yaryahay, wax yar weeyaan. Marka taasi loo helayaa waa markay reer waqooyigu raalli iskaga noqdaan waxan, oo qof kastaba reer waqooyiba uu dareemo inuu reer waqooyi yahay, inuu waxan isagu leeyahay markuu dareemo, ayaa taasi ku iman kartaa. Ma Muuse keeni karaa? Ma ina Kaahin baa keeni karaa? Ma Nuux baa sidaa keeni karaa? War meeshan askar baa haysata, horena waa askar baa u haysatay, iminkana askar baa for the last year wa Somaliland cid soo martay oo mataqaana ka shaqaynaysa midnimo reer waqooyi ka shaqaynaysa oo ugunaan reer waqooyi ka shaqaynaya oo wax la wadaleeya ka shaqaynaya ma soo marin. Yaryahay dadka saa fikriga way yaryihiin, nambari dad yar baa saa fikrayay, laakiin taasina waa laga badan yahay dadka saa fikrayana. Marka waxaan leeyahay waar inta yar ee mataqaana meesha haysata ummadda kala ka badan ee wax doonaysa isbedelka toonka. Marka ummaddu ha soo baxdo, ha soo baxdo. Aad baan ku salaamay, maxaan ku dhahaa aadam cawaale soo wada dhawaada, maan soo dhawaada. Marka waxaan leenahay waa reer waqooyi, wuxuu reer waqooyi noqon karaa marka laysku yimaado ee wax la wada yeesho ee wax la kala amar qaato ee wax isku ogyahay. Laakiin tii waxba la isku ogeyn hobiyahidey laguma noqon karo Soomaali, laguma noqon karo. Waata awdal isiid geysay Muqdisho geysay wey, waata khaatimo Muqdisho geysay wey, waata cid walba dareemka Muqdisho ku xidhan yahay wey, Soomaalida ku xidhan yahay. Haddii reer waqooyigu ka jiri lahayd cadaalad iyo kala dambeyn iyo system la wada leeyahay wax la wada lahaasho, koonfuriyada noo iman lahaydba, koonfuriyada noo iman lahayd iyadoo oran lahayd markay sagaajiso annaga wada jirkinaan u baahanahay iyadoo oran lahayd. Laakiin dadku waxay arkeen, markay arkeen mugdiga ku jira waqooyi ku jira, nin walba wuxuu niyadiisa ku xidhay ummad Soomaaliyeed buu ku xidhay, ummad Soomaaliyeed timaado waxa ma garanayo, wax la garanayo qofna uusan u garan waayo waxan. Dadkii baa garan waayey Soomaaliland waxay u soo wado sanduuq fulan oo dadka ku xidhay, containers ku xidhay yihiin dadka arkeen. Marka nin walba wuxuu leeyahay war ummaddu waxan waxay u baahan tahay inay mataqaana meeshan meeshii aan duuni maaye ummad Soomaaliyeed baynu suganaa, Soomaalina waa taas. Marka maxaan yeelnaa halka la fadhiyo? War meesha la fadhiyo maayo, meeshan ha laga guuro, dambaska waa laga kacaa. Dambaska ummaddu waa inay dambaska kacay u baahan tahay, dambaska iyo dhiiqadan ummaddu ha ka kacdo, ha ka korto. Dadka fishan kale ha soo baxaan, ha ka hadlaan, adduunyada la hadlaan, maaha inay isgaabiyaan xagga dambe fadhiistaan, ma war hore usoo istaagaan. Dhulkeenna aynu badbaadinan u baahanahay, soddon sano kala sugmayna dee dadka le, soddon sano kale hala sugo oo maalin baa askar isku kala bedelo la socon mayso. Marka waxaan leenahay soddon kaloo sana sugi mayno, waxaynu u baahanahay inaynu bedelno oo nu badbaadino maxaan ku dhahdaa jiritaanka iyo maxaan ku dhahaa magaca reer waqooyiga. Taasi weyaan taa ka hadalna leenahay mataqaana warumada waxaga hala bedelo, hala badbaadiyo, halaga hadlo, dadka soo baxaan, waxa soo socda ha la taageero, waxa soo socda ha la taageero. Waxaan idinka tegayaa waxa soo socda ha la taageero. Taasiba inoo ah mustaqbalka iyo mataqa wax wada lahaanshaha ummadda reer waqooyigu ay ku iman kartaa in la taageero isbedel. Isbedel baa loo baahan yahay laga taageero waqooyiga. Sheekh Aden Sira bari wuxuu masaajidka yidhi, masaajidkan waxaan uga baahanahay change, baan uga baahanahay masaajidka. Marka waxaan maanta taaganahay waa reer waqooyi, maanta change buu baahan yahay. Changekana waxa keeni kara shacabka, keeni kara shacabka iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo haweenka iyo culimada ayaa keeni kara isbedel dhab ah oo reer waqooyi wax ku wada leeyahay. Marka doodaha laga qayb galo mataqaanaayay waxaan ku dhahaa socda ee waxa jirana hala taageero system soo socdaa jira oo ummadda reer waqooyiga wax ka bedelaya oo aan ahayn ka askarta. Marka waxaan leenahay war ha laga bedelo wax, innagana bedeli karnaa. Cid kale waddanka cid kale uma soo socoto, cid kale banaanka inooga iman mayso, cid kale intay kusoo degto maxaan ku dhahaa barashuut waddanka wax ka samayn mayso. Dadka wax raba inay wax ka sameeya waa innaga. Everybody how they are going to isbedel Soomaali lagu sameeyo, United Somaliland baa la rabaa in la helo. Ummadda reer waqooyiga oo siman oo wax wada leh oo wax wada doonaysa oo broor ku ah waxay leeyihiin baa la rabaa. Laakiin beel macaash, jirib macaash,
شخصيات معاش قولا مالي قدبا معلمه هوغي وانتا تاكو سو افجرنو هالكي ماذا تاقنتاي هالكا اي ماذا تاقنتاي اينو تاكو سو افجرنو marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga adoo diidi karaya dirid oogi karaya wahsi looma duloobo inaynu wahsi u duloobno maaha reer taqaana reer waqooyi wahsi loo duloobi maayo midaynta waqooyiga maxaan ku rahdaa dadka fishan kale ee arkaya in reer waqooyi uu god ku dhacay baa maanta diyaar waa inay isbeddel sameeyaan isbeddelkan ha la taageero inaynu wahsi u duloobin yeynaan u duloobin askari qoriga nagu hor fadhiya yeynaan kaba kaga baqan yeynaan ka mataqaanaa xishoonin waxaynu leenahay yeynaan wixiina mataqaanaa cid kala siinin taasa inoo ballana aad baan ugu xumahay inaan dadka soo qaban kari waayo ilaa hadda waa cilad aan garan laayahay cilad farsamo oo ku jirta maxaan ku rahdaa khadkayga ilaa hadda waan soo saari laahay marka taa laga raali ahaado laakiin waxaan idin soo gudbinayaa waxaan ii sheegaya hala sheergareey barnaamijka si dadku u arkaan ummaddana loo wacigeliyo oo qof kastaaba u waxa la rabaa inuu halkiisa kasoo galo oo halgan ka galo laakiin inuu qof kastaaba inuu aamuso oo kiga gurigiisa joogada dhaa isbeddel u raadiyo ma dhacaso isbeddelku wuxuu baahan yahay inaad hore usoo fadhiisato inaad ummadda la hadasho inaad dadka la hadasho inaad caalamka la hadasho inaad gudbiso afgaarta kugu jirta inaad gudbisaa loo baahan yahay laakiin inaanu naqdino afarta maxaan ku dhaa gulwade ee muuse samaystay in la naqdiyo oo laga hadlo la yidhaahdo waxaasay ummadda u wadaan anaguna waxaasaan wadnaa dadku markaa iyagaas ku combeer garanaya labada fikir iyagaa arkaya markaa fikirka xalaasha way arkayaan markaas qof kasta oo reer waqooyi wuxuu ku rabaa waxaa la doonaynaa inuu ku noolaado cadaalad iyo sinaan oo aqoontiisa iyo kartiisa ku shaqo tago laakiin in mataqaanaa la yidhaahdo yaa taqaanaa la yidhaahdo waxa weeyaan waxa aan ka hordegana weye qabiilka iyo mataqaanaa qoronka iyo waxa ku jira waqooyi maanta ka jira iyo shaqsi macaashka ayaan rabnaa in laga baxo oo ummadda reer waqooyigu ay noqoto ummad wax wadale oo qof kastaaba uu habi ku yahay noloshiisa iyo mataqaan jiritaankiisa habi ku yahay baa la rabaa haddii koonfur loo tegayo iyo haddii mataqaana iyagu ay wax tashanayaanba waxaa la rabaa wax la wada leeyahay oo ummadda u cuntaba qof kasta u cuntaba taasaan ballanteenu tahay reer waqooyi dhammaantiinba waxaan leeyahay gobol kasta iskaa wada madax banaanaysa awdal state khatumi state maxaan ku dhaa togdheel state maxaan ku dhaa ceergaaba state yacni gobol kastaaba sanaag state gobol kastaaba isagaa madax banaananaya maaha wax meel meel ku xidhaanayso marka ha la taageero isbeddelka iyo duufaanada siyaasadeed ee ka socda waqooyiga waa in la taageero weeye ballankeenu waa taas dhammaantiina waa wada salaamayaa daawadayaal dhegeystayaal meel kastoo joogteenba waxaa nagaga tegayaa waa waxaan ku dhahdaa wabartida facebook-ga waana wadi doonaa wacyigelinta waa sii wadi doonaa mataqaanaa hadalka iyo mataqaanaa wadahadalka ummadda reer waqooyigu mataqaanaa fikirka isku daarsanayaan barnaamijka hala sheer garayo qof kastaana mataqaanaa ha arko hana ka hadlo waxa jira xaqana hala sheego xaqa in laga aamuso maaha xaqa waxa weeyaan in xaqa la sheego weeye maaha in xaqa laga aamuso qofku waa inuu wixii xaqa ka hadlo mar walba waajib saaran weeye haddaad laakiin xaq darrada unaad taageerto ama aad ka aamusto daamiyaysa xaq darrada ugashahay marka waxay ma soconayaan haddaad ka aamusto wixii dhibaato haysta dad ka aamusto ood qarsato waxle wixii aad qarsata way ku qarsadaan somaliland waa la qarsanayay dad badan baa qarsanayay oo hoos fadhiyay un maantay kusoo baxday wixii maantay qarxday qaraxu uu sii weynaan doonaa haddii mataqaanaa laga hortegi waayo marka waxaan leenay war intay somaliland somaliland tahay dadku intay goorgoor tahay waxa ha laga hortago isbeddelkana ha la taageero dhawaan buu soo bixi doonaa ha la taageero haddii eebaha awoodali ogolaado aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba meela joogtaanba waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meela joogtaanba